بسم الله الرحمن الرحيم كلن تو عنا وناسن داود يال كسو دوادا ورك هبين اي هاغه ميديو قودبدا عاوا ندين هينا وها كميدا غودوميه غوبلكه مودو غي بونتلان او لوغو دلي قرح كدحاي مغالدا غالكعيو مسؤولين كاتسن دولدا او حبسغا لو تخابه اي حكومه فدرالكا اي سوماليو سي كل اوغه هادشاي فافاهنا ديرادا كسو بخاي قرح خساره غيسو مانتا كدحاي مغالدا مقدشو qaramada midoobay oo dawladda Soomaaliya kaga digtay fargelinta maamulka Axmed Madobe ee gobolka Gado iyo dagaal halkaas ka dhaca al shabaab oo weerar dhowr jeer ku bilaawday ku qaada salig ciidanka ay ku leeyeen xuduuda amisom oo sheegtay disho kuwa kale nolosha ay ku qabatay xubnaha ka tirsan dagaalmayaasha al shabaab iyo ahmeed ka safgirka shiinaha Israa'iil oo laga helay guri ku yaala wadankaasi fadlan hadii aad nagu cusub tahay subscribe channel-kan Haaga Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kala hagaag markaana warkii wafaysan waxaan ku bilaabayaa Gaalkacyo warar dheeraad ah ayaa ka soo baxay qarax maanta ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug kaas oo jugtiisa si aad looga maqlay inta badan xaafadaha magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug wararka laga helay magaalada Gaalkacyo ayaa sheegaya in qof isoo midaami isla markaantaas isku soo xirway waayay qaraxa oo sarna mooto bajaaj uu gaari uu sarna gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Axmed Muuse Nuur uu ku qarxiyay mootadii dhamaan agabkii markaasii uu sitay waxana la xaqiijin qarxaasi uu ku geeriyooday Allah u naxariistay gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland iyo saddex askari oo la socday xilli ay ka soo bixin xarunta maamulka ee gobolka Mudug goob joogayaal ayaa waxay sheegayaan in mar qura ay maqleen jugta qaraxan oo aad u cusleen sidoo kale ay maqleen rasaas xoogan waxaana warku qaar ay sheegayaan in qaraxan loo adeegsado mooto bajaaj ciidamo fara badan oo ka tirsan maamulka Puntland ayaa la geeyay halkuu qaraxu ka dhacay waxaana socota gurmad loo sameeyay dadka la sheegay inay ku sugnayeen halka qaraxu ka dhacay dhaawac soo gaadhay laamaha amaanka maamul goboleedka Puntland gaar ahaan kuwa gobolka Mudug ayaa la filayaa inay bilaabaan ama ay ka hadlaan nooca qaraxa iyo qasaaraha rasmiga iyo wararkii ugu dambeeyay waxaan haatan halkaasi loo diiday inay tagaan bahda warbaahinta qaraxan ayaa noqonayo mid muddo kadib ka dhacay dhinaca Puntland iyadoo inkastoo qaraxyada baawurta lagu dhijiyo ay ahaayeen kuwo si joogto u dhacayay 29kii bishii Maarso ee sanadkan 2020 ayay ahayd markii qarax ismidaamin lagu dilay gudoomiyaha gobolka Nugaal Cabdisalaam Xasan Xirsi Guujir xilli ku sugnaa magaalada Garowe ee gobolka Nugaal wixii wara ku soo kordho daawadayaal waan idin soo gudbin doonaa wararka qaraxa hadii aan israacsiino ugu yaraan 2 qof oo rayid ah ayaa la warinayaa inay ku dhaawacmeen qarax ka dhacay maanta magaalada Muqdisho qaraxan oo ahaa nooca miinada dhulka lagu aaso ee meelaha fog laga hago ayaa waxaa lala bartilmaameedsaday gaari Cabdi Bilaa oo amaraya inta u dhaxeysa isgooyska tarboonka iyo isbitaal Digfeer degmada Hodan ee gobolka Banaadir wararku waxay sheegayaan wax qasaara uu soo gaarin ciidamada saarna gaariga qaraxa lala eegtay balse ay ku waxyeeloobeen kaliya 2 qof oo shacab ah ilaa hadda ma jirto wax hadal oo ka soo baxay laamaha amniga Soomaaliya oo ku aadan qaraxaas sidoo kale ma jirto cid sheegata mas'uuliyadda weerarkan oo loo adeegsaday miinadaasi amniga Muqdisho oo muddooyinkii ugu dambeeyay ahaa mid degan marka loo eego qaraxyadii hore uga dhici jiray inkastoo mararka qaar ay dhacaan faalidde ku amniga oo ay ka mid yihiin weerarada hubiyasha hase yeeshee waa ay dhaantay Muqdisho sidoo hore xafiiska xirlaaliyaha guud ee qaranka ayaa markii ugu horeysay si faahfaahsan uga hadlay shakhsiyaad ka tirsan dawladda federaalka ee Soomaaliya oo loo xiray masuq ka soo bilaawday wasaaradda caafimaadka balse ku baahay wasaarado kale xirlaaliyaha guud ee qaranka Dr. Suleyman Maxamed Maxamuud ayaa sheegay isagoo kaashanaya xafiiska hanti dhowrka guud inay soo qabteen 20 qof oo lagu helay masuq ka dhacay howlaha caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya kadibna lagu helay wasaarado kale dadka la xiray oo la xiray kiisaskan ayuu xafiiska xirlaalinta u sheegay inay ka mid yihiin agaasimil waaxeedyo iyo kuwo guud madax barnaamijyo iyo mashruucyo kala duwan oo wasaaradda caafimaadka la taliyaal madax shirkada gaar loo leeyahay iyo shakhsiyaad ka tirsan wasaaradda caafimaadka oo ganacsata ay weheliyaan ayaa la sheegay xafiiska xirlaalinta guud ayaa sheegay inay hayaan cadeymo ku aadan musuqmaasuqa waxaana cadeymahan haya lagu sheegay inay ka mid yihiin rasiidyo jeegag iyo heshiisyo loo diyaariyay si loo musuqmaasuqi lahaa
دكتور سليمان ayaa sidoo kale sheegay inay xayiraad iyo baaritaan ku sameyn doonaan akoonnada ay leeyihiin shirkadaha la xiriiray inay qayb ka yihiin musuqmaasuqan si xoog leh lacagtaasi lagu tuunsan yahay xayirlaaliyaha ayaa sheegay shakhsiyaadkan la soo xiray loo maray sharci iyo wada sax ah oo markaasi hore kol horaba eedan lagu soo eedeeyay xayirlaalinta ayaa ugu dambeyn sheegtay inay soo gabagabeysay baaritaanka waqti dheer la xiriiray oo lagu sameeyay wasaaradda caafimaadka waxaana dr suleyman uu sheegay in dacwada ku soo oogi doonaan shakhsiyaadka loo haysto inay arrintan ku lug yeeshaan maxkamad la soo taagi doono war saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidanka amisom ayaa waxaa looga hadlay isla mar ahaantana faahfaahin looga bixiyey dagaal jimcihii ka dhacay deegaanka bilisqoqani ee gobolka jubbada hoose kadib markii al-shabaab weerar dhowr jiha ay ku qaadeen saldhig ciidamada jubbaland ay ku leeyihiin halkaasi kuwa amisom qoraalka amisom ayaa lagu sheegay in deegaanka quuqani ay joogeen ciidamadooda isla mar ahaantana weerar culus ay soo qaadeen al-shabaab amisom war saxaafadeedkeeda waxay ku sheegtay in dagaalkaasi ay ku dishay saddex xubnooda ka tirsan al-shabaab kuwa kale nolosha ay ku qabteen sidoo kale waxay shaaciyeen in qori AK-47 iyo rasaas fara badan ay ka furteen dagaalyahanadii weerarka soo qaaday qaybta howlgalka midowda afrika ee amisom oo ay ku sugan magaalada bilisqoqani waxa ay ka hortageen weerar ay kusoo qaadeen al-shabaab iyo ciidamada amniga jubbaland ayaa lagu yiri warka ka soo baxay amisom ugu dambeyn taliska guud ee amisom ayaa ciidanka kenya ah ayaa waxa ay sheegeen inay ku ammaanayaan ciidamadooda qaabka isaga difaaceen weerarkaas guddoonka golaha wakiilada dowlad goboleedka puntland ayaa shaaciyay in kalfadhiga 47-aad ee golahaas uu furmi doono 15-ka bishan ee soo socota iyadoona lagu wargeliyay dhammaan xubnaha baarlamaanka guddoomiyaha golaha wakiilada puntland cabdirashiid yuusuf jibriil ayaa sidoo kale xildhibaanada la wadaaga ajendaha ugu waaweyn ee fadhiga 47-aad kuwaas oo ay ku jiraan qodobo la mid ah kuwii uu xilka ku waayay guddoomiyihii hore ee cabdixakiin dhoobo daareed oo isqabtay madaxweyne saciid cabdulaahi deni ajendayaashan lasoo bandhigay oo ay warbaahintu aragtay ayaa waxaa ka mid ah soo gudbinta wixii heshiis oo ay gashay xukuumadda puntland la xisaabtanka xukuumaddu hogaamiyey madaxweyne saciid deni dhammaystirkii ansixinta maxkamadda dastuuriga ansixinta mas-uuliyiinta u baahan xasaanad siinta golaha wakiilada dhammaan qodobada lasoo bandhigay ayaa kuwa culus gaar ahaan soo gudbintooda waxaana heshiiska xukuumadda puntland la gashay hay-adaha kale ay tamida ugu adag taas oo hore xilka ugu waayay dhoobo daareed xogeyaha guud ee qaramada midoobay antonio guterres ayaa ka hadlay xaaladda gobolka gada isagoona sheegay in si xoog leh ay u cambaareynayaan dhaqdhaqaaqyada ka jira gobolkaasi ee u dhexeeya ciidanka dowladda iyo jubbaland antonio guterres ayaa sheegay in ciidanka dowladda soomaaliya ay bishii febraayo geysay gobolka gada ay sababtay isku dhacyo iyo xiise dagaal hor leh sidoo kale wuxuu tilmaamay in dagaalkii ugu dambeeyey ee dhex maray labada dhinac ay waxyeelo ka soo gaartay dad badan oo shacaba kuwa oo ay kuwa kalena ku barakaceen waxaan aad uga walaacsannahay isku dhacyada hubaysan ee ciidamada jubbaland iyo kuwa dowladda soomaaliya ee ka dhacaya gobolka gada kuwaasi oo sababay khasaaro iyo barakac dad shacaba ayuu yidhi xogeyaha guud ee qaramada midoobay antonio guterres waxaa kaloo ugu baaqay madaxda dowladda federaalk iyo kuwa jubbaland inay joojiyaan xiisadda ka jirta koonfurta soomaaliya si looga hortago rabshado dhaca antonio guterres ayaa la filayaa in mowqifkiisa ku aadan xaaladda cakiran ee gobolku uu ku caddeeyay khudbadda ka jirto ama khudbadda ka jeedin doono shirka golaha guud ee qaramada midoobay ugu dambeyn xogeyaha ayaa sheegay inay soo dhaweyn heshiis dhowaan laga gaaray khilaafkii ka dhashay doorashooyinkii ka dhacay magaalooyinka kismaayo dhuusmaraab ee maamulada jubbaland iyo galmudug dagaalamayaal ka tirsan al-shabaab ayaa la sheegay inay weerar ka fuliyeen gobolka waqooyi bari kenya gaar ahaan magaalada wajeer dableydan weerar ka xoogan ku qaaday laba saldhig oo ciidamada kenya ay ku leeyihiin deegaanka garof xarar ayaa la sheegay inay khasaare kala duwan ka dhasheen qoraal ka soo baxay al-shabaab ayay ku sheegteen in ay iyagu qabsadeen labada saldhig ay leeyihiin ciidamada kenya isla marhaantana ay gubeen xarun ay lahaayeen shirkadda ama ay lahay shirkada isgaarsiinta safaricom sidoo kale warbaahinta maxalliga ee kenya ayaa soo warisay in weerarkaasi uu dhacay balse aanay faahfaahintaas dheeraad bixin fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe channelkan haga media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee soomaalida iyo caalamka intiisa kale hagaag markaana qodobkii dibadda shiinaha safiirka u fadhiya israa'iil ayaa isagoo meeda laga helay gurigiisa oo ku yaala magaalada tel aviv sida ay warisay warbaahinta israa'iil master du oo 58 jir ahaa ayaa meedkiisa laga helay sariirtiisa ilaa iyo haatan lama oga sababta ka dambeysay dhimashadiisa waxaa dalkaasi laga magacaabay
ama loo magacaabo bishii Febraayo ee sanadkan waxaana uu hore Shiinaha ugu fadhin jiray Ukraine safiirku wuxuu ahaa xaasle waxaana uu dhalay wiil kale oo markaas qoys ka tirsan wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegay in haatan Baaritaan ay ku socoto sababta geerida safiirkaasi guud ahaan inta ay ku safmeerayaa caawarkii habeenay Haaga Media tani warcaynkani oo kale nabad galiyo.